maxaan ku raamuna sabadaha dalka ugu waaweyn ee madaxweynuhu ay tahay inuu umadiisa uga warramo waxa jira dhan walba iyo waxa soo socdaba inuu ka warramay ahayd khudadda madaxweynaha barwaaqo badan buu ka sheekeeyey barwaaqada ummadda haddee ka markhaat furay halkii gaadhayna iyadaa sheegi halka ka qatarna iyadaa sheegi kolle annagu degaan aan ka soo jeedo wakiil ka ahay halkan uga ahay boqol iyo dhowr iyo lixdan ceeloo dowladdii hore kulmiyo qoday iyo imaka tiro badan oo uu sheegay oo sanadkan intaanu labada sannadood joogeen la qoday kuwa iyo ku ka horreeyabna degaanka ka soo jeedaa ceel qura kuma leh ceel qura kuma leh ma jiro tuulo degaan oo wakiil ka ahay ah oo ceel dheer lagaga cabbaa oo riigihi ma jiro ilaa maanta saddex boqol oo ceel baana dalka loo tirinaya cadaalad darro horta halkaasaa laga joogaayo haddii gobollada qaar dhergeen waxaan ognay qaaran ka badan oo intaa maamulka kulmiya jooga aan mch loo dhisin oon iskuul loo dhisin oon ceel loo dhisin baanu ka warhaynaa ognahay cadaalad darradaan waxaan leenahay waa in la saxaa waa in la saxaa wax laga qabtaa oo dadku xuquuqdooda helaan taa haddaan intaa kaga baxo qodobka ugu weyn laba qodob un baan halkan ka soo qaadayaa oo ah qodobna qodobka uu madaxweynuhu yidhi waxaan ku dhawaaqayaa aanu hirgelin doonaa maxaanku idhaahdaa furistii xisbiyada ururada midna uu yahay arrimaha maanta laga sheekeynayo ee dalku inta badan ma garanaysaa ummaddu ay ka hadlaysay aan ku horeeyo taa ah furista ururada furista ururadu dee xilli bay lahayd xilligeedii weli laba sanaa ka dhiman haddii lasoo dedejinaayo taas waa soo dhoweynaynaa oo wax alla waxaanu baqa ah oonu xisbi ahaan haddaanu waddani nahay ka qabnaa ma jirto haddii la qabanayo ururra la furaayo tarta maanu u diyaarnay ma nihin urur maanta la diiwaan gelinayo xisbi dhisan baanu nahay annagoo sidaa u abaanu ku gelaynaa baryi mayna diiwaan gelin waxaase meesha taalla madaxweynaha laba sannadood doorasho qaban kari waaye furista ururaduwa doorashuu ku yimaadaan guddida diiwaangelintu way soo diiwaangelisaa dabeedda golayaasha deegaankaa lala qabtaa doorashaa dhacda xildhibaanaa la doortaa cod baa lagu kala helaa xisbi waliba urur waliba wuxuu urursadaa codkuu dalka ka helay kaasaa saddexda ugu bataa ay u gudbaan xisbiyo yaa u qabanaya laba sannadood buu commishon dhisi kari waaye laba sannadood buu doorasho sii dayn kari waaye ururaan waa habartii tidhi xaabada intii la kici kari weyda tidhi tu kale igu soo dar laba doorasho isisaaran baa sugaya diiwaangelin ururo oo boqolaalan ku daraya taasi waxay tahay un islaantii tidhi xaabadii la kici kari weyda igu soo dara qaar kale waanu soo dhoweynaynaa shan doorasho maahe toddoba doorasho haddii mar la wada qabanayo waa soo dhoweynaynaa dalkaba waa ku dhib in sanad walba doorasho la ydhaa tan waa tan sanad walba in la ydhaa doorasho kale ah in sida caalamku ay u qabtaan oo diiwaangelin wanaagsan la sameeyo oo doorashada hadday doonto wiig socoto oo ninkii wiiggii hore codeeyey aanu mar labaad ku soo noqon karin qalabku calaamadiyo siday caalamka u tahay ilaa inta dadku codkooda wada dhiibanayaan dabeedna sidaa wiig loogaga baxo doorashada oo dhan oo sidaa laysu saaro hadday wiig qaadanaysa iyo hadday ka yaraanaysaba waa soo dhoweynayna dhiigbax bay ku tahay dalka in sanadkana tanaa la qabanayaa toddobana tanaa la qabanayaa shan doorasho ama ka badan oo isdaba yaallo inaan marna odhanayna ha laysa saaro dib ha laysugu riixo marna odhanayna ma qabsoomayaana ha la kala qaado dhiigbax bay dadka ku tahay dadkuna xuquuqday helibaayo waa soo dhoweynaynaa taa in xal loo helo in mar la wada qabto ta ururada ta baarlamaanka ta golayaasha deegaanka haddii la doono ta madaxweynahana lagu soo daro tin walba lagu soo daro waa soo dhoweynaynaa isweydiintuse waxay tahay yaa labadaas sannadood ee madaxweynuhu uu eedda saaray xisbiyada mucaaridka ah waxaan qabaa isagaa leh commishonkii hore wuxuu ahaa garsoor doorashuu qabtay waa laga cawday xeerkaa banneeyey oo xuquuqdaa ururada siiyey ciddii tirsata halkaa inay ma garanaysaa xaq ku seegay ama ma garanaysa laga gacan togaaleeyey ciddii tirsataa ama ha hesho ama yay helin ama ha u xaqiiqowdo ama yay u xaqiiqoobin xeerkaa siiye waddo loo maro xeerkaas waa maxay qodobka labaiyo tobnaad ee xeerka maxaan ku dhaa lambarnuwatuwanti labaatan ee labada kun iyo kowdii wuxuu tilmaamayaa in marka sidaasoo kale eedayn u timaado ee commishonka la eedeeyo
madaxweynuhu inuu u xil saaro guddi madax bannaan oo arrintaas u xaqiijisa oo wixii ay la yimaadaan ku go'aan qaato. Komishinka waxaa loogu eedeynayay inay isaga u eexdeen xisbi kalena ku shibsadeen. Madaxweynuhu laba sannadood buu difaacayay uu lahaa waxaa afka ingiriisiga lagu dhaa obstruction of justice, cadaalad la ishortaagay, cadaalad buu ishortaagay madaxweynuhu laba sannadood. Oo uu komishinka waxaa lagu eedeeyay sugu waayay inay guddi intuu u xil saaro amaha lagu helay amaha lagu waayay bil ama labay ku dhammaan layde wuu mari waayay waddadeedii. Isaga ayaa isku og wax, isaga ayaa isku og wuxuu ku qarinayo, isaga ayaa isku og wuxuu ku difaacayay ee uu cadaaladda in la mariyo ugu diidayo. Si cadaanana waxa uu yidhaahdeen xisbigaaya isaguba haddaanu guddidaa xul saarno doorashayadiibaa madmadow gelaya oo xaaraan noqonaysa. Hadday xaaraan tahay inay xaaraan noqoto soo mahayn, soo in laga gungaaro maahayn. Hadday xalaal u noqotona soo inay xalaal cadaan u noqoto maahayn. Muxuu isu hortaagay in guddidu baadha arrimihii laga cawday ee tirsanaa arrinkaasa halkaa ka dhacay, kaasaa halkaa ka dhacay, kaasaa sidaa ka dhacay. Cadaynta annaga nalagu lahaa marka guddidu noo timaado. Cadaynteeda annagaa lahayn. Haddaan cadayn weyna dee waxba jiraa bay soo quri laayeen. Waxa uu madaxweynuhu uga baqay waa wax jiradee oo laba sano hortaagnaa. Labadaas sannadood baa markaa madaxweynuhu uu ku lumiyey komishinkii hore magacaabistiisii oo doorasho ku lumiyey. Waxaa timid markii beesha caalamkiina soo dhex gashay ee arrinkaa meel la dhigay ee komishin maxaan ku idhaahdaa xisbiyada gardarrabaha ku ahaatee la marsiiyey arrin lagu dhexdhexaadiyo oo komishinkiina labaha lagu daro baarlamaanka hala mariyo sidaa dabeedna komishinku ma garanaysaa in cusubi haynoogu abuurmo kanina xilkiisa ha dhammaada ka kalna isagoo sagaal hala magacaabo yaa dilay. Waa la wada saxay in arrinkaa la fuliyee yaa dilay. Miyaanu madaxweynaha xisbigiisa ahayn kii halkaa ku dilay yidhi mooshinkaasi gaarima maayo golaha wakiilada. Taas baa xisbiyadu liqeen. Haddana waa laga soo gudbay kii cusba aan magacowna baa la yidhi nin anigoo kala oo xisbiyahan oo iga dardar fiican igaba dardar adag markuu soo magacaabay yaa muranka dib u geliyey komishinkii laga cabanayayaa cid ka soo celiyey. Madaxweynuhu maalinba hadduu dhufoos inoo gelayo oo marka mid laga gudbaba uu mid kala gelayo nasiib darro weyn weeyaano dalkani cadowna iska eegi kari maayo korna eegi kari maayo riciraha iyo gomada aanu saysanna buu madaxweynuhu ku shaqeeyaa innagu waanaanu isku mashquul. Waxaan qabaa taasina waa taasoo hadday cidi eeda leedahay komishinka hore labadiisa sannadoodna isagaa ku eedeeda leh ninka wixiisa qarsanaya baarista diidayana isagu ahaa komishinka dambena dadka inay ugu shubaan doonayay ee xisbiyahanka iyo shaqaalaha iyo waxaan xeerku ogolaan soo xushay waa isaga. Muranka laga ma garanaysaa in ummaddii ka garnaqday go'aankay keentayna cidda ilaa iminka diidani waa madaxweynaha. Beesha caalamku u ballan qaaday, safiirkii ingiriiska u ballan qaaday inuu laba wiil ku dhammaynayo ilaa bisha dhammaadkeeda ku dhammaynayo, safiirkii daanishku u ballan qaaday inuu laba wiil ku dhammaynayo, safiirkii iyadu u magacaabay iyadoo sabliti la joogay inuu ilaa arbacada ku dhammaynayo. Wixiiba la soo dhaaf intiiba laga yimid yaa waqtiga lumiyey. Waxaan qabaa taa eedeedana waxaale madaxweynaha ummadda ma dhex taal. Waxa aan kaga baxayaa arrinkaa la hadalhayo ummaddu aad u hadalaysay waa ku mahadinayaa madaxweynaha haddii uu yidhi arrinkaasi ma iman karo waa mowqifkaanu ka qaadanay qaranimada in la ilaaliya oo maanta aanay taagnayn farmaajo inuu isagoo ay u tahay maamul goboleed u tahay Soomaaliland isda uu madaxweyne yahay inuu halkaa ka soo dego inaanay wax meesha qabta ahayn waa aaminsannahay. Qaranimadeeda inay waxyeello ku tahay waa qirsannahay. Laakiin waxa weeye madaxweynuhu arrinku hadalhaynta ku sheegay hadalhayn maahayna si dhab ah loogu yeeray, si dhab ah wax loogu sheegay, markuu soo noqdayna si dhab ah looga daba yimid, si dhab ah buu warqad ugu qoro laysu weydaarsaday. Hadalhayn maahayna wax lala soo galaba ahayd. Wuxuu imaka ummadda dareenkeeda markuu arkay kaga noqdo ahayd waabuu wanaagsan yahay hadduu ummadda dareenkeeda qaato oo maqlay waabuu fiican yahay baan leeyahay. Laakiin marka hore wuxuu xambaarsanaa oo laba maalmood warqad qoro lagu baryayay oo dirqil warqadda lagaga dhaliyey oo taransit lagu sii dhigay Addisababa iyo safaaradda lagu dhigay ayay ku timid taasi. Dagaal baa loo galaye tu uu maanta isagu taala yimid maahayne waad se ku mahadsantay haddaad dareenka uma daraacday inaasan kaga baxayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.